wasiirkii hore ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalk ee soomaaliya maxamuud macalin yaxye ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in ay al-shabaab gaajiyo haraad ugu dhimanayaan keymaha kadib markii ay u carareen duurka fog maxamuud macalin ayaa waxa uu sheegay in guusha laga gaaray howlgallada socda ay kaalin weyn ku leeyihiin shacabka oo iyagu ka hor yimid al-shabaab taasi oo uu sheegay in ay u horseeday in xubnaha kooxda waaweyn meel ay ku dhuuntaan layihiin khawaarita waxay markii hore gabaad ka dhigan jireen shacabka iyagoo oo dhac boob iyo dhibaato joogta ah ku haciyay dadka masaakiinta ah taasoo taa sababtay in shacabku ka hor yimaadaan islamarkaana ay waayaan meel ay ku dhuuntaan ayuu yiri wasiiru dowlihii hore ayaa soo jeediyey in dowladda sidaa ugu dhaqsaha badan u dejiso qorshihii loo wajihi lahaa gudadka iyo dhufeysyada al-shabaab ka samaysteen kaymaha dhexdooda maadaama looga adkaaday weerarada tooska waa in dowladda dejiso qorshihii looga saari lahaa goobaha fogfog ay u cararaan iyo gudadka ay ku dhuumaalaysanayaan waxa uu sheegay in qorshahan dejisteen ay dowladda la kaashato kuburo ku xellheen dagaalka godadka iyo hawdka si loo yareeyo ya khasaaraha ka imaan kara